xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya oo ka duulaya amarka uu bixiyey guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe ayaa waxa uu xaqiijiyey in ayada oo la xasuusan yahay ahmiyadda gaarka ah ee maalinta ciidda ee fooda nagu soo haysa iyo sidoo kale in xildhibaanada qaarkood ay gudanayaan waajibaadka xajka in la fasaxay golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxa uuna sidoo kale xaqiijiyey in baarlamaanka ay horyaaleen howlo badan oo qayb ka ah waajibaadka baarlamaanka ee kalfadhigan xilligan socda iyadoo weliba uu xaqiijiyey xogayaha guud ee golaha shacabka soomaaliya in ay soo dhowdahay ansixinta iyo fariisashada golaha wasiirada ee dhowaan la filayo in uu soo gudbiyo liiskooda baarlamaankana uu horgeeyo ra-iisul wasaare xamse cabdibare waxa uu xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya amarkiisu uu dhigayo in xildhibaanadu ay dib u soo laabtaan marka la gaaro 16 bisha julaay ee xilligan aanu ku guda jirno islamarkaana ay dib u bilaabayaan waajibaadka dastuuriga ah ee saaran xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa horyaala howlo badan oo ay ka mid yihiin in ay sidoo kale sugayaan ku dhawaaqista golaha wasiirada ee dalka islamarkaana laga sugayo ra-iisul wasaare xamse cabdibare oo xilligan ku howlan xulista iyo sidoo kale dhammaystirka xukuumaddiisa cadcadsibe muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.